بسم الله الرحمن الرحيم مركوري الله يبان وحمد الله قناع إنا سوق عني مقالة تشكشكا يضان دبكي لحكمي انتي بنيت وعرشين إنا حوغا إذا كا يقاليد كانو كاني إنا قعنك إستان بختين تدبكا مقالة تشكشكا يدد كيدا يعيد كيدا يدولد يتوب يبا وحايا هايان كوي نوسو قرمدي مركي سوقا وحايانو قلتي أنا قرأ وين هو النقو ويدي مركي ما أنت تشكشكا دي ما تذكر عضي عاود دي ما تذكر عضي إنا أنو مغرانو وأنو قعدو ندارانو إنا أنا هكذا اللي جوغي عيدن كهدا يموا عيدن في عن أو توبران أو عكن وهرتشينا يا قيبا كم إذا دبكم ملو كل عكرو إنا حكميان وسو شيدان وعيدا ما حسوا صوحي أبا الله قلي وعيدا ما أوك ولا لدود ما لنتي أيوي مادين تكتيكا وحي عيد مقالة دي وقوه الرئيسي نوسو قرمتي نوالي ماتي نغتيكي ويدي anna guna anigu oo dadkayga isaa ku matelayna qarankayga isaa ku matelayna ayaanu halka ku joognaa waxa hubaala qargeysa madaxdeedii dadkeedii inay iyaguna bari soo wada bixi doonaan insha Allahu ta'ala dad walaalaba inuu nahay dad isku nafaba inuu nahay dibta jirshiga ka dhacday waa dib hargeysa ka dhacday dibta idinkii soo gaadhay oo mid anagana soo gaadhay halkan reer geysa ama reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday waa rajaynayaa gobnimadii leenugu yaqaanay inaa fadhiga ka kacdaan oo walaalihii wax soo tartaan oo sidii Soomaaliya idin ku kacday ee wax la idin taray ee suuqii la idin dhisay in idinkuna markiina aad kacdaan oo fadhiga ka kacdaan waynu wada hadlaynaa kulamaynu qabanaynaa ilaahay idinkiina waxaynu noqon doonaa dadka ugu horreeya ee gacanka geysta in laga soo kabto oo dib loo dhiso suuqan dowladda iyo shacabkaba waxaan uga mahadnaqayaa anoo ku celcelinaya in horta waxaan ka tiraansanay maanta dhibtayda haysata waxaan se ognahay haddaanu reer geysanahay maalin adag oo aanu taageeradiina iyo hiilkiinaba u baahnayd inaad berber istaagteen waxaa mucjiso ah beri waxaa la dhagax dhigayay moolkii ugu weynaa ee suuqii aa baktiiseen oo dib loo dhisayay isla markii xafladdii qorsheheedii aan ka soo baxay oon kulan kala galay ayuu dabkana halkan ka kacay kaashalay baktiiseen baa dib loo dhisayay kii maalintaa nabad qabay baa gubtay waxay taasi ku tusaysaa dadka soomaaliyeed ama ummadda geeska afrika ku nool oo dhammi inay iska war hayso iskaashato oo ay isu gurmato marka ay tan oo kale dhacdo ilaahay waxaan ka baray dabka inaan laynaga baktiyo ciidamada dibdemiska soomaaliya waxay waa arag u yihiin inaan la moodin dabka inuu baktiyey waan arkayaa meelo badan buu ka holcayaa waa in loo soo jeedaa waa in gaar laga hayaa toddoba cisho oo joogta ah ayaa laga yaabaa maalin walba inuu meel ka soo qiiqo oo haddii aan ciidan gaar ka hayn uu markaa ina gaarsiiyo dhibaato ka weyntan waxaan rajaynayaa ciidamadu inay kuwa eegay imika yimi qaar nasin doonaan markay kuwaasi nastaan haddana soo geli doonaan maalmaha tegayna markaa aan loo kala tegin wasiiradana soo dhoweeyey ee halkan taagan walaalahayga xadka nagu sugayey aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa halkan waxaan idinku haynaa wax weyn waxaanu ognahay waxaan nahay qaaran ilaa weyn maalintii ay darayd waxaan xusuustaa habeenka hargeysa ciidamada oo daalay oo aan adag tahay in la helo cid nasisa ayay labadii iyo jirta ciidamada dabdamiska ee jigjiga ay soo galeen iyaga la-aantoodna dabkaasi waxaa hubaala inuu fidi lahaa maalinta maalinteedii weeye annaguna hadda ayaanu soo galnay ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay xoogaa gacana geystaan oo wuxuun taraan insha allahu tacala aad iyo aad nooga maadsantiin bismi illahi raxmaan raxiim kolley meeshii dabku kacaan taagannahay tawaankii jigjiga masiibo aad u weyn bay ahayd laakiin falilahi alxamd dabkii hadda waa la xakameeyey uuna sii damayaa inihii yaraa ugu dambaysay ayaa hadda la wadaa ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa saasoo kale cid walba ka qayb qaadatay hay-adihii amniga gurmadkii degdega ahaa oo meel walba naga soo gaadhnay aad baan ugu mahadnaqaynaa khaasatan waalaha naqabataqana hargeysa naga soo gaadhay ugu horreeyo mayerka hargeysa mayer mooge aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saasoo kale cid walba ka qayb qaadatay oo hawsha ka korbaysan dal iyo dibadba oo soomaali ama dad qof walba mataana hawshan dhibayso oo maanta dareemaya culayska caawa jidiya ka jira iyagana waxaan leenahay mataqaana shacabka nagaas culaysku gaadhay kolley hiil iyo hoobo way naga baahan yihiin waxaan rajaynaynaa insha allah dadkaa maanta caawa ku waxyooloobay ee murugaysan inta tiraanyada mataqaana la dareemaysaba iyadana waxaan leenahay mataqaana aad iyo aad ood mahadsan tihiin xaqiidii dab culus buu ahaa abaaru wuxuu kacay 11-kii barhkii hadda muddo 5 saacuu mataqaana socday waxa weeyaan kolley xukuumaddii dhan walba mataqaana waa laga yimiday shacabkii ganacsatadii
نو البو هاي أيو كسام أيو صار ساري بويدي بيها عرفية دي دمدمسكي تمان شعب كنا دعيد كي يستعين طب كوالله حكيم يسون مجال وقف فافين أنتو كفر دي توان كون بطب كن سامي حضنا حضنا إلهي ما دي متهنا وحوي من حكميني وكاسو حال كمان ودنا سجل شعب كمان تمشى وحكوا يولوي كل يولي هاد مقياس كرنو أنت ذا مشى تالت كل دي بلو عن دونا ولكن كي مدي مشى كل مسألة لكن واحد رجينا كل وقت ربي ويان كل دولو دولو قرب تاقن إن شاء الله شعب كان وحلا لنا يمشى وحكا وطانا سامين دوكو كياني هنا يقولنا مطانا أي سمران كل قرب هو قنا وان تاقن نايسا عدي طبقا سكعي إلا هدا هايدي أمنقا ويتاقن يشن مر لبادي مصد حاد وحانو ما هندقنا قروب كنوغي مدي مطانا نهرقيس ولا مطانا ماير موغا هورك عيو آدي آدمانو ما هندقنا وقترين سو قارين طبقا قيب بدن بكا قيب قاتل يدميين تانا آد دونو ما نقينا حقيدي واندريمينا وقتي كو كعي متانا مانتا سوقي واهين دبكا كعي كل ديگا انكا قاب كي وقا قيب قاتين هايدها متانا امريكا يا هايدها توبران قيب تا دبدمسكا شيدا وناكسنا وقا قيب قاتين حقيدي وانتا وحان لينا وان لو بقي هوشيو والله وان نوسو قرمدين آد ياد دونو ما نقينا كل والحمد لله دوكال دبكا اندميني وقتی ادی هر وحن وحن درم بدن من قبلی اینو طب کردیم مگر دکو فافو، لکین حکمین یه دل بدنو یمی دی، ایله هیو قرب کنن استعجی و طب کسی کود دمی، شعب کینو وحن لین نهای حالا سمرو کلی استقام بدن بایمان دو ندل یه دیوت با میل بی سومالی جوکت محرجه این عاوی درم میان و این لقبان مروتان قبلی یه لفتو این لقبان عاوا مرکب محرجه این انشالله اینو قرب کسی میل بکیمان دو انشالله تیم کنوی می دن متهان آدیات وال متهان ما ارموگی آد بنو مهند قین عقیدی. كل واجب دق دقة وقت أمين كوها كل يتمن كي متهنا وميد نايت وهابين سقط الحوطة بكرك عاي إني نسوق جارة سعادة نقصو جارة لفت كده ووحوي ويان تانا متهنا واحد من قشرة ورالتي نمدا استحقلك جار نمدا كينسة أدي يا دونم هنا قينا كل دب كينا متهنا ده وحكم وي وندمي وينم مغدا ونم مغدا إن شاء الله وحير الدمان وندمي دون إن شاء الله إلى بروح لو جارو ودمي دون إن شاء الله أدي يا دونم تنتين